بخيو بحين دولي يحيو ورا ليدي الشيخيو بحين دولي يحيو وبري سمادو حلو برغنايا سمادو حلو برغنايا سيدا لوغ بادا كالقاعل كيبروري سيدا لوغ بادا كالقاعل كيبروري Oh,
da imada barwaqa istayar aqtida gudaha wiila shahida ubu sehla yegmada Allahu Rahman Rahim waxaan taaganahay bartamaha degmada Sheekh oo laamida cad aanu ka dhisnay intii aanu xildhibaanada ahayn ee aanu xilka degmada haynay wadadaas waa wadada galbeed u baxda waxay gaarsiisan tahay xaafada Xabeeb ee halka sare xagana waxay ku dhacdaa bartamaha magaalada waa wax qabad aad u wanaagsan oo intii aanu xilka haynay aanu bulshada u qabanay iyaguna ku mahadiyeen